كبشره اللي بار محمد ابي يوسف كوره في فلغرافه مراشه ديدن غانتا تاجين سكدايف سكدا الله عليك kalfadhigisa ka mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka koobad ee golaha wakiilada Soomaaliland mudane Saciid Mire Faarax ayaa waxay badiba xildhibaanada ka soo xadiray golaha wakiilada Soomaaliland ay cod aqlabiyada ku diideen codsigii soo qabashada ahaa ee xildhibaan Maxamed Abiib kaasi oo hore xariilanta ugu soo gudbisay golaha wakiilada sidoo kale waxay golaha hore u diideen in maxkamad la geeyo waxana ay sheegeen in aan waxba lagu dhex weydiin karin xabsiga uu ku xiran yahay xildhibaan Maxamed Abiib hadaba iyo arrimahaasi ka hadlayna waxa kamid ah hadaladoodii qodobka saxay 70-aad ee xoroosaadka mudanayaal ayaa mudanaasha u jeedinaya inay soo jeedin karaan in aan loo baahnaan tuutad marka ay soo jeedin ka timaado xagga golaha sidaa daraadeed soo jeedintii xildhibaan Bilaa Cabdi Ducaale ahayd inaynu ka jawaabno warqadii ogeysiinta ee falagaraasaha ku eedeeyay sanad 3 bisha وتمي غلاها هرالي هرالي أقول سو قري مورايا شو أقول سو شيرين تبلا عدد على كان تها تايا مور سو شيرين تا إذا لقوان كجارنا ورقدي هرالي سو شيرين تا مورايا شلا قبى حلا ما بلا عدد على كان تها تاجي سو شيرين تا لقى مورايا شقبا سمح كمل له رجيو قبب كاسي غلاها نواجه كل شيء شرع جاو كبتي وانو عري إن محمد أبيب حسان الدلقة قاد أنا وحبو بحنا إيشنا كنت الليبان إن فديان قلها إسلامر كاسين إيشنا كنت الليبان وحكير حسان الدين أنا الليبان كي قاد كرين وسبب تكنتي إنه أديكسين إنه كده في حلاتنات حراسات في قلها إن فورم كاسو بحبي إيشنا كنت الليبان وحنا قط قدر كمان تنهري على إيه قبشدا ونوسو ورجلي xereelaliyaha guud ee qaranka arinta qabashada waxa xuseysa qodobka 94-aad ee dastuurka oo dhigaya dhowrsanaanta xubinta golaha wakiilada qodobkan wuxuu dhigayaa mudane gudoomiye xubinta golaha wakiilada loo qaban maayo waxna loogu qaadi maayo arin uu ogaaday ama uu golaha soo hordhigay ama arimo uu ra'yi ka dhiibtay waxa ka reeban xukuumadda waxa ma banaana in laga qaado xubinta golaha wakiilada talaabo baaritaan ama wareysi ama qabasho ama xiritaan ama talaabo kale oo ciqaab la xidhiidha iyadoo ogolaansho looga helo golaha wakiilada mooyaane waxa farqada afraad waxay dhigaysaa waxaa xubinta talaabo laga qaadi karaa haddii lagu qabto isaga oo dambi faraha kula jira maxamed abiib waxaan ka warhaynaa wuxuu ka soo degayaa reportka argeysa xeerlaayaha waqadu halkeen lagu keenayna waxay dhigaysay wareysi uu ka dhiibtay magaalada Dubai wareysi lagu wareystay halkana qodobku wuxuu dhigayaa arrimo uu ra'yigiisa ka dhiibtay in aan xilibaanka lagu xiri karin marka aan ka hadlayno fadhigan maanta aan fadhino qodobkan 94-aad haddii ay jirto firqada shanaad golaha waxa ku waajiba inuu hubiyo in talaabada laga qaaday xubinta ay tahay mid toosan haddii aanu goluhu fadhiin waxa waajib ah in ogolaansho looga qaado guddida joogtada haddii uu goluhu fadhiyana waxa waajib ah goluhu inuu waajibkiisa ka guto qabashadaasina ama uu ogolaado ama uu diido meel ay ku qoran tahay shalay konton buu ku diidayaa iyo shalay konton buu ku ogolaanayaa kuma taala dastuurka kuma taala xeroosaadka arintaasina arin banaan maaha fadhigan 24-tan haddii uu kooran buuxo waxa waajib inuu golaha baanka gaadho maadaama labada cod midna aanu u baahnayn shanay konton DDC yeelistoona waxaan soo jeedinayaa maadaama fadhigan uu sharci yahay fadhigii kooranku loo furan yahay tiradii loo baahnaana ay fadhido in maanta aynu halkan go'aan kaga gaadhno warqadii labaad ee xeerlaaliyuhu uu ku dalbanayay in loo ogolaado xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib maadaama uu ku soo cudurdaartay wareysigii Dubai ku bixiyay inuu ku xidhan yahay wareysi qodob dastuurka ayaa tilmaamaya inaan xildhibaan loo qaban karin erboodka hargeysa oo erbood caalamiya wuxuu muusidan dambi faraha kula muujin qof muujilayn sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa inuu goluhu diido
xadigaasi isla markaasina golahaanu xaraantimeeyo xaliga koorumkana waa koorumkii ku haboonaa taa markan talaabo ka qaadno arimaha kale inaan soo noqono saasay soo jeedin lahaa xilibayaanadana waxa ka codsanaya in arintay ugu waafaqaan maadaama koorumkii uu dhameystiran yahay afarta mudan aqbalay soo jeedin la taageero xilibaan soo jeedinta xilibaan bilaad ducale hal mudan diidashan doonada ka muuseen gudoomiyaha ma hodayn sidaana waxay ansax ku noqotay soo jeedinta ahayd in laga jawaabo go'aanka xeeraaliya ku saabsan gobolka 94aad ku saabsan waxaan idin galeynaa codkii mudanayaal mudanayaasha diidan oo inay ka jawaabaan oo diidan gobolka falagaraasa 94aad dastuurka uu soo codsaday xeeraalintu ee qabashada xildhibaan maxamed abiy yuusuf ee ku eedeysay falagaraasaha mudanayaasha diidan gacantaa taagay سيد رائد شرق دونهان يو ويلام بوحان وقالوا يعني قرال دبكور هلينو حراليها مرة بعد أن قرال قلينو وحيك سبحانه قول الله وياقنو سبديق مان ساسونا وحرانيا هاي آذي آدو ما سبتين سبديق وحرانيا سبير محمد سي بي اي مقالة هر قيسة ما شاء الله سودو وادا لجان قاد شركة تاليسوم محمل وحي كود دياريسي أذيق انترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين waa guci waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 12